waxaan madaxweynaha iyo dhammaan shacabka reer koonfur galbeed aniga iyo wafdigaygu uga mahadcelinaynaa sida sharafta leh oo diiran oo soomaalinimadu iyo dowlad jacaylku ku dheehan tahay ee nalkugu soo dhoweeyey koonfur galbeed. Soo dhoweynta nala soo dhoweeyey waxay shacabka Soomaaliyeed dalka gudihiisa iyo dabadiisaba u dirtay fariin xambaarsan kana turjumaysa rabitaanka shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Dadkii Soomaaliyeed ee nagu soo dhoweeyey Baydhabo iyo Xudur iyo magaaladan meel walba oon ka tagno, kulligood waxay ka midaysnaayeen inay rabaan dal midaysan, dowlad shaqaynaysa oo dadkeeda u adeegaysa. Intii aan joogay koonfur galbeed, qof walba oo aan la kulmo codkiisu waxa uu lahaa hadal wanaagsan oo Soomaalinimo ku salaysan. Duruufaha ay ku jiraan anigoo og, qof qaylinaysa ma arag, qof cabanaysa ma arag, qof codkeeda kor u dhigaysa ma arkin, qof dowladdeeda iyo madaxdeeda aflagaadeynaysa ma arkin, laakiin qof waliba wuxuu bixinayaa talo ah waa inaan isku duubnaanaa si aan uga baxnaa dhibka aan ku jirno. Waa ku ammaanan yihiin reer koonfur galbeed, waa ku ammaanan tahay madaxweyne, waa ku ammaanan tihiin madaxdiina kale. Waxay noo ahayd booqasho aan ugu talagalnay inaan madaxweynaha iyo madaxda dowlad goboleedka koonfur galbeed kala shaqeyno baahida ay qabaan. Waxay noo noqotay waxbarasho ah haddii la raadinayay Soomaalinimo iyo dowladnimo kaalay u imow koonfur galbeed. Ma ahan hadalkan hadal siyaasi, ma ahan hadalkan in halkan cashana la kugu sameeyey, ma ahan hadalkani in fanaaniin ay halkan joogtay hadal erayo qur'aan ka soo jeedisay. Waa hadal qalbiga ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka soo baxay oo ah dareenkii aan kala kulmay koonfur galbeed intii aan joogay. Waana ku mahadsantihi waxaa kaloo ii soo baxday dulqaadka dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin, adkaysiga ay leeyihiin. Ku dhowaad 30 sano dowlad la-aan, daryeel la-aan, adeeg la-aan, waa inay dhashaa rajo la-aan. Dadkan halkan aan ku arkayna weli rajadoodu arkay joogtaa. Waxaan ka bartay halkan inaan dadkeenna wax ka qaldanayn, inaan dhulkeenna wax ka qaldanayn, inaan hawadeenna wax ka qaldanayn, inaan diinteenna wax ka khaldanayn, laakiin maamulkeenna ay wax ka khaldan yihiin. Waxaan halkan ka bartay in shacabka Soomaaliyeed ay ka soo baxeen teedi ama toodi, laakiin madaxda Soomaaliyeed weli aanay ka soo bixin tii laga rabay. Waxaa muuqatay inay shacabka Soomaaliyeed iyadoo laga turjumayo sawirka aan ku aragnay koonfur galbeed ay ka maqan tahay hal wax keliya, hal shay: Soomaalinimo. Waayo waxay fahmeen sida keliya oo dhibka looga bixi karo inay tahay Soomaalinimo. Waxaan ku soo arkay magaalada Xudur dad Soomaaliyeed oo iyagu is-abaabulay, isu tegay, iska xoreeyay cadowgii, rag iyo dumar, dhalinyaro iyo waayeel isku duuban,
iyagu magaaladooda ilaashada cidda soo gelaysa iyo cidda ka baxaysa. Magaalada Xudur waa meelaha Soomaaliya ugu amniga badan, ajnabina kama dhigin, cid kalena kama dhigin, laakiin waxaa ka dhigay reer Xudur oo is-abaabulay oo la rabo dhammaan shacabka reer Koonfur Galbeed iyo Soomaalida inteeda kaleba inay Xudur ka bartaan. Wixii Xudur ka dhacay waa macquul in laga sameeyo degmo walba oo Soomaaliya ku taalla. Wixii Xudur laga sameeyey waa waxa la rabay in Soomaaliya lagu xoreeyo. Waxaan arkay wiilal Soomaaliyeed iyo gabdho Soomaaliyeed oo aroortii intay soo kacaan tagaya albaabada laga soo galo magaaladaas iyagoon cidaydirin, baaraya qof walbo soo gasha, fiirinaya gaari walbo yimaada iyo cid walba oo cusub oo magaaladaas ku soo biirta. Qof walba oo Soomaaliyeed oo xamar iyo meel walba jooga oo aaminsan inaanay dadka Soomaaliyeed iyagu inay intay sabaabulaan aanay cadowga iska xoreyn karin, waxaan leeyahay waxaan jawaabtii ku soo arkay magaalo la yiraahdo Xudur. Reer Xuduray waa maatantii intii aan joogay Koonfur Galbeed, rabitaanka Soomaalinimada iyo jacaylka dowladnimada aan ku arkay waxay aniga iyo shaqaalihii iyo wasiiradii ila socdayna gelinaysaa dhiig cusub oo ah haddii aan 19 saacadood shaqayn jirnay inaan 2 ku sii darno, haddii aan 20 shaqayn jirnay inaan 2 ku sii darno, haddii marmarka qaarkood aan walwalsanaynay inaan soo aragnay dad Soomaaliyeed oo nale annagaa garabkiina taaganee horey u socda inta dowladnimada laga soo celinayo, waa ku mahadsantiin reer Koonfur Galbeed madax iyo shacabba. Ma niyad jabi karno intaan ognahay in 2300 oo arday ay u fariisteen imtixaanada dugsiga sare ee Koonfur Galbeed sanadkan, marka la rabay inay 30,000 ama 40,000 ugu yaraan u fariistaan, waxayna tusaysaa inay shaqo badan oo dhiman tahay. Haddii aanan shaqayn oo aanan ka shaqayn in ugu yaraan 30,000 ilaa 40,000 oo arday ee dugsiyada sare mustaqbalka dhow nooga soo baxaan, waxaa dhib noqonaysa inaan adduunyada la taltanno. Reer Koonfur Galbeed keliya uma taallo, Soomaaliya oo dhan bay u taallaa. Ma nasan karno intuu jidku naga xiran yahay, mana niyad jabi karno, sababtoo ah waa in dadaallada aan wadno oon ku xaraynayno hadda shabeellada hoose markaan soo gaarsiino afka bay inaan dhammaystirno oo aan isku furno jidka u dhexeeya Baydhabo iyo magaalada Muqdisho haddii Ilaahay raado. Ma niyad jabi karno inta wiilashii iyo gabdhihii Soomaaliyeed ee aan ku arkay Koonfur Galbeed ay leeyihiin keliya waxaan rabnaa in fursad naloo sameeyo aan ku shaqaysano ama aan ganacsi ku samaysano. Ma niyad jabi karno inta weli Koonfur Galbeed ay ku shaqaynayso halkan oo ah kumeelgaar, waa inaan kumeelgaarka ku bedelnaa mashruuci waaray oo ahaa meesha loogu talagalay. Ma nasan karno inta ciidamadii aan ku aragnay Xudur oo ahaa ku dhowaad 1,000 askari aan ka qaramaynayno, ka diiwaan gelinayno, mushaar ka siinayno, ka hubaynayno siday cadowga uga difaacaan reer Koonfur Galbeed iyo Soomaaliya inteeda kale. Ma niyad jabi karno, ma nasan karno inta isbitaalka Xudur aan soo arkay uu dunsan yahay. Ma nasan karno, ma niyad jabi karno inta isbartiibadii aanay dhisnayn. Ma nasan karno, ma niyad jabi karno inta gabdhihii iyo odayaashii iyo dhalinyaradii Soomaaliyeed aan ku soo arkay magaalada Xudur ay yiraahdeen waa in magaalada nalal naloo geliya. Ma nasan karno inta aan ka dhammaystirayno wixii naloo igmaday oo ah inaan nahay adeegayaal u adeega shacabka Soomaaliyeed, kuwii aan u adeegaynay ayaa nala hadlay, wixii ay nagula hadleenna waa inaan fulinaa.
مانا سنكرنا انت ايدا مدان الدوابين وباهيهين مانا سنكرنا انت الكينا انت اللي قول لي اي كدوات شم بليون دولار والدين اهو هرا اللو قلي يبغل مليون دولار ويدان اللو قلي دين قدا دولده نقه الرئي مانا سنكرنا انت دولد فدرال كو يكف لانتا انا بحسو مشاركة يددك وشغي دولد فدرال كليا لكن أنا جارين إن بحسب مشاركة دمان دت كأوشة قيا دولة الصومالية ده يكون جيران دولة جوالية ده أردن هدي إلهي راد. ما نسنكر نحن تودن كأن ويلشي يقبلها لغو ثلاج على نيجي كديسان إنت كقحايان. ما نسنكر نحن تودت كأنه أي كتجان دل كان أي دل كلا شقك رات سنايان. ما نسنكر نو إن غلا عدو أه جدت كأن يحافظها إن يدقمون كأن كل حرن يسوع. من نسنكرنا انت الدنود اي نجا امن سنتهاي صوماليا ومالا دولت في عن كجر من نسنكرنا انت انسوء علينا انو حريدي اي نوغا تغان ويلشي يقبله يقوم وحبه يسن كحري عدو قد لينا حريد عاوال كانون كفر لنا من نسنكرنا انت قفل بو صوماليات واقبال ايو أما فهم أيه إن سيدك ليه أدبك أن كجيرنا لغة بحكره إن إتهاي إن كل جان أن أقبلنا دولة لماذا؟ فعربا إن عندك سوماليات مال والباي جوجا أنا نشجعه قف إدين إيمانه يسمى لهن أدل كين إدين هجاجيني سه قف إن إدين حريصان يسمى جرتها دان إدين كل سنة حريصان إننا قف دل كيننا يا خيرات كين إلى لنا يسمى جرتها دان إلى لنا قف إذن إيمانه يسوع إذن كإذا الله حسابته ما يسوع سيادت كي إنه أطرتان مجرتو حد عزن إذن كي إصلاح حسابته منا دولة كل جد شقيه إذا مجرتو هذه قف الباء الصوماليات رجية دمر يجو أنا يس حسابي مجرتو قف كوج علانة يصدل كذا حد عزن هذا كوج علان مجرتو مال دل كذا كون أحسن حد عزن من سنة هاي نجرتو إن مال كله لقول نولاد دل كذا كون أحسن نجرتو هدي جيران غار آمنسن إن دتك لك الغيبي ولك لا تفرارقه ودمش شيء لوك لا صعده وعنا منسن أنا جو ودن كوجو في عن دنيا إنه يا دتك دلك سوماليا دتك الدنيا ده أوجو في عنا إنه يين دتك سوماليا لولك الدنيا ده أوجو خيرات كبدن إنه دلك يعني هاي وعكلون آمنسن هاي لبصنا كورنا دتك سوماليا ده إنه شاقي إن إفتين أوجرو إن برواقه أي صوص عطه إن دبك اللي قبيح دونه إن صوماليا لوسه شقتك دونه مردونا تاريخ حسب اللي قوي دونه دلوك يدوك صوماليا الدين أيضا سيانو قارنا ماشان ربنا مركا وإن دقن كي حوري وحلقة بدلو دقن كو سلا إسنا قبيالد دقن كو سلا إسنا نجع ليسك دقن كو سلا إسنا الدوليد لفتيد أي نقطة مشروع لغو أديكتو وأن لغو أديكين شعبك صوماليات باقن كوكوصة لإسنا إنان لسلح حساب تمن باقن كوكوصة لإسنا إن غفكو حيسو إلى الشدو واحد دوليد أي لا ذهنا عن الإلال قف وليبا ونقمدا وحمان أجيدة دل كيسا كدا عيسا هدي آنو جيوجين أما الشيقين وينو وغاداينو سنكسو بحنتيسي دول النمذو وين وذجر لو وذا استاغا وذجر وحلو قبطا وين كلغين ام بلاونا دقان اه ان رونتال لئسو شاغو وحوال باان كهر مرينو دانتا قود سببتو اه قف وليبا دانتي سقار كاهي وحي فولو يسا تنقود مركاي هيرقشو لكن تنقار كاهي مكيني كرتا دانقود وعسو جيدنا يا مركا أنا أقول إن لددالي وليب الشعبك أدو نقول يا أدو ددالين إنتنا أي نوع إقمدين إنان يجو أدين إنان يجو مثل إنتا عن كرسيك كفر دينو إن الحسابين آي هدي داتك الدنودو أي شقيان تضبع مسديت ساعدود صومالية يوحانا لك الرباء إنان شقينا لبجبار هدي إللي إيم فرصة ييجا دلقات كو أقو يراداي أنك دلقات كأنه وينو بطن هدي إللي إيم
فرصد أي وحكو هلايان أنقوا أنا وحبا هلاي سببتو كدوات صدن سنو أي أنسى حد الدنيا كمان كدوات صدن سنو أنا يا نلوي قاني قرن دمي سقرن كاسير لوكبو لوبسو لو استاجيو وأن دتك الصومالية يسكت دوبنا دان وأن دتك الصومالية أي أقبلان حالكي يا مستقبلكي ومدى الصومالية يجج عنتو ذا إلو كجرو ما دام دتك أنجو أنكم ذا هاي إلى هاي فرصة وسي دتك يسألو أديكو وحنرتي نمر لبعض خرنا وقبلن قاضي كبلن قاضي inta anigu aan hortiina joogo aniga iyo inta ila shaqeeyso madaxweyne ugu horeeyo inaana waxba ka hakri doonin umada Soomaaliyeed waxna ka qiyaami doonin Soomaalinimo iyo qaranimo ku shaqeyn doono wa maajintii oo salaam aleekum